Munasibat dan balaran ia abdi itan ke desi da wain logo so shaqe ilo naso gim gimei. Unan reha banay so bandi gitan ka mawqif karas mige xili ganay ka tagayin. Xalada siyasadad ee ka tirta dalka iye xisbigay ku abtir sadan. Dalin yara da wa yel ka wax garad ki sido kalab bilshu wain teo kudakan. Degana da konfur bari magala dar ki isa. Aw parakhadle, qolbula le, eliyo. O daman todo sima da gobal kamuradi cha. Ay waxi simi desan ugu da waqin. Mawqif ka rasmi gaya sudo kala xisbi gaya kudda basa fanayan. Zida ay tilmameen horon ugu da basa fanchire ne adala daya dareyal ka uid. Waxanay mea shaka saareen waxba kamachirana ku tilmameen. Munaasibat tan digye da. O dawan xisbra hakim ka kulmiya ugu qabtay. Dan yaro iya sudo kala waxgara degana da si ka soo cheda. Yagona tilmamey in haba yarate aane waxba kachirin. Taagera degana da si xisbi ga kulmiya. Heligan uu hayo. Waxana kamida weynihi kala duwana ee Saladinti Uqaashi waxgaradkii sidoo kale haweenkii dhalinyaradii deegaanadan kor ku soo sheegnay ka soo jeeda ay goobtaasi ka jeediyeen sidatan Ilaahay sida khayr kale ayna waafajiyay balli masaakolka laga soo bilaabay ilaa salaxday iyo jahada ay degdegda waa garanaysaa la kala soo cidmaayo kolka hore kaarka waxa ku qoray Cabdi Bari iyo Bahiis ina kaar uu ballan qaaday inaanu doorano baarlamaan kara waa ka faysal ku xigay marka kan noqon mayno ka wacwacan mayno balna ka marin mayno haddaynu nahay bulshadii intaa degaysay waxaynu maanta taageero u muujinaynaa xisbiga Uxid taageeradu maanta ma aha horeba aasaasayaalkii baynu nahay waxa weeye wax walba waxa u baahan yihiin mar walba in haddana dil loo dhaqaajiyo waxaan leeyahay si fiican oo hufan inaynu xisbiga uga wada qayb galno ilaa dumar caruur odayaal cuqaal waxgarad aanu si fiican isu garab taagno iyo baynu meeshan isugu nimay haddaa hadii daryeelku horay buu lahay xisbigeennii buu ahaa intii uu jirayba waan taageersan maantana waa isagii xisbigeena anugu waxaan qabaa Faysal wuu soo sameeyey oo uu ku soo dhibtooduna ma inagama leh xisbiga ummaddana ah waxaan leenahay xisbiga inagaa leh aan adeerayaalo oo adeerayaalo mar labaad aynu taageerno si dhabana aanu taageerno xisbiga cadaaladda iyo daryeelka reer Soomaalilan ilaa mashriq iyo maqrib maanta waxay hadal hayaan xisbiga daryeel cadaaladda iyo daryeelka ee Uxid hadda maqrib iyo mashriq dhankooda waxaa hadalka isaga daba maray gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Uxid Marwa Xaliima Cismaan Raage xogeyaha golaha dhexe ee xisbiga Uxid Maxamed Cali Muuse Jiir ku-xigeenka xogeyaha guud aana ku simaha xogeyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Uxid Naasir Yuusuf Qodax waxaanay dhammaantood si weyn u bogaadiyeen go'aanka rasmiga isla gaadheen Saladiintan Uqaashi ee sidoo kale bulshooyinka deegaanadani kuna taageereen musharaxa xilligan xisbiga Uxid uu hamuun qabo inuu hoggaaminta talada dalka ku hubsado ee injineer Faysal Cali Waraabe aan noqdo Allah ka dhigo dalka tacabadan buu ku leeyahay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba wuxuu u soo maray sida aynu ictiraaf u heli lahayn Soomaaliland hore ugu mari lahayd Allah saaro kursiga runtii aad iyo aad baan ka mahadcelinaynaa sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee runtii u soo ajiibteen invitation-kii iyo sida qiiraha leh ee uga soo qayb gasheen maanta xafladan iyo aad u soo camirteen aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa mar labaad marka waxaan ugu talagalnay halkan maanta soomaalidu waxay ku maamahdaa ahaani guntay ka tolantaaye maadaama aad tihiin bundhigii iyo muxuu ahaayey aasaaskii xisbiga Uxid in aanu markaa idinla wadaagno wixii tala iyo tusaale ee barnaamijka iyo wixii dhiirigelin ah inaad idinla wadaagno ayaan xafladda aan ugu qabannay maadaama aynu doonayno inaynu soo saarno gudoomiyaha xisbiga kaadharka waa inaad ku qaataan shanta maalmood oo ugu horreysa oo aydan sugin 14 maalmood oo dambe waxaan ku darayaa oo kale inagu Muuse Biixi miyaynu nahay Cabdiraxmaan Cirana miyaynu nahay waxaynu isku ognay Faysal Cali Waraabe.
dhankiisa waxaa eryay kooban ku cabbiray munaasabadan si weyn u bogaadiyay haweenkii dhalinyaradii waayeelkii deegaanka soo jeeday Koonfurbari magaalada Hargeysa. Injineer Faisal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Ucid, aana xilligan musharax u ordaya qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliland. Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay xalfadan quruxda badan leh ee sidan wanaagsan loo soo hagaasimay. Intaanan arrintaa gelin, horta waxaan ka tacsiyadeynayaa dalka Ingiriiska oo isdeentii dhaweyto nin aan Islaam aheyni isku qarxiyey dad meel ku xafladeynaya oo 22 qofna ku dhinteen, in 60 ku dhowina ay ku dhaawacantay. Waxaan leenahay dadka Ingiriiska waan idinla qaybsannahay murugada aad ku jirtaan maanta, waan ka xunnahay. Ma aha in magaca diin dad lagu laayo bilaa sababna. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inu haysano, Ilaahay soo dejiyey qur-aanka kariimka kuma taallo. Imanka waxaa la yidhaaho ucud iyo kulmiye iyo waddani waa baysga, laakiin waxa tartamaya waxa weeye waa saddexda musharax. Marka waxa weeye in halkan Muuse bixiye 4 nin oo la yidhi sayladda ayay ka dilaali jireen inay halkan ka qabteen oo ilaahayn beeshan baa magaraan saaye ku soo biirtay taageerayaa Muuse bixiye musharax Muuse bixiye. Waxaan idiin sheegayaa horta anagu xusbigeena ucud beyska amba laf dhabarka taageerayaasha oo ku tirisan waxa weeye waa gobolka Maroodi Jeex. Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fiifa, TV Caalamiga, Soomaali Cable, magaalada Hargeysa.